wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada oo ka mid ah wasaaradaha shacabka u shaqeeya ee shaqaalaheedu ay yihiin kuwa rayid ah, uguna horreysa wasaaradaha sida joogtada uga qayb qaata mashaariicda dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee qaranka, kuwaasi oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaara, ayaa howlo dib loogu dayactiray dhismaha guriga hooyooyinka fuliyey. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada ayaa howlahaada isxilqaan uga qayb qaadanaya isku guda jirada maalintii saddexaad ee wareegga 17-aad ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waxaana ka qaybgalay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda oo horkacay agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Gacal Gaabo oo faahfaahin ka bixiyay dadaalka wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada Soomaaliya iyo howlaha muhiimka ah ee horjaal ayaa xusay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha dalka dib loogu dhisay. Wixii noo suuro galeen waa noo suuro galeen. Waxaan ku faraxsannahay inay noo suuro galeen inaan tiyaatarka ku guuleysannay, inaan madxafka ku guuleysannay, inaan maktabadda ku guuleysannay, inaan maanta guriga qaranka hooyooyinka aan mataqaanaa aan ka qayb qaadanayno. Runtii wasaaraddu waxaa saa ogtihiin waa wasaarad service ka shaqaysa oo shaqo dadweyne haysa. annagoo maaragtay shaqadii dadweynaha aan u haynana aan soo dayicin oo shaqadaa gacanta ku hayna ayaan haddana maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno barnaamijka isxilqaam. Markii hore wareegyadii hore waxaan samayn jirnay shaqaalaha shaqadan hakad soo geli jirnay, dhammaan waxaan ka shaqayn jirnay barnaamijkan, laakiin cabasho iyo nooga timiday dadka oo serviceka aan u hayno ama shaqada xafiiska aan u hayno dartood maanta shaqaalaha waa soo qaybinay. Qayb waxaan uga soo tagnay inay qabtaan shaqadii xafiiska, qaybna inay maaragtay barnaamijkan isxilqaam ay ka qayb qaataanan ugu talagalnay. Diyaaraan u nahay agaasimayaasha barnaamijka isxilqaamna si gaaraan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeelay haddaan abaabulkan wanaagsan la heli lahayn shaqaaluhu moralkay hadda hayaan ma hayeen, marka ayagana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan diyaar u nahay agaasimay inaan shaqadii nolol kugu talagalay inaan qabanno. Waa mahadsantiin. mashruucan isxilqaan ayaa lagu wadaa dayactirka dhismooyinka madxafka qaranka, maktabadda qaranka, tiyaatarka qaranka iyo guriga hooyooyinka oo dib u dayactirkiisa haatan gabagaba uu ku dhow yahay. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, Muqdisho.